السلام عليكم أصحابتي، إذا شرفت لو إذن سلامي ما أنت ما مقدر ما إذن وضع راشن كرس إذن موضع الدهب بروح بضن أي إذن وضع ما أنت وحنكم مقنع مقالة ذا ما شاء الله دقير ير ووين إنت بوات كهي ليسا سدد ما شاء الله وجيدة سيدة وقرح بذينهين أصحابتي إذا قرح بضن ما شاء الله إزين بديزين كقدرن يا إن بعادي ما أهن asxaabtii dawa ka soo gacmihii waxaan ku dhahay haddaad magac dalbaneysid wax walba aad dalbatid waa ka helaysaa hadduu alaabu dala karaal noqdo maasha allah soo dhawaadahee waa ujeedaa weliba yaa sadadkii socdaana ku dhahay waxawaaye maasha allah waa ujeedaan inaba caadi maaha midba mid baa ka daran waa kaasaa asxaabteedii kan waa wakii arooska maasha allah inaba caadi ma ahan asxaabteeni maanta kasiyan joogaa uganda meel alla meesha joogtid waa heleysaa insha allah marka asxaabay soo dhawaada soo dhawaada yaa suuq waa suuqeeni waa ka saluul jowlaryaa la dhahaa maamad gedey saluul la dhahaa maasha allah marka dukaanka lambarka aad ka helaysid wasabka hadaad uganda joogtid waa kasaa lambarkaasa kala soo xiriireysaa hadduu alla abuuda karaan hadday yurub uraftidniyaa waaba laguu soo dhiibayaaba diyaar waaye meeshaana xabashiyaa noo saaran dukaanka dukaana inaba caadi aheen waaye intana shoobinkeeni kareemi iyo unsiyaal oo caadaan aheyn caraftooda unsiyada maasha allah intana idimadii unsiga iyo taraaxado iyo geedihii catarka lagu uuminayay maasha allah tabaarakallah dukaanka waa shidan yahay allah barakeeyo intan xabashigiyaa ku jiro maasha allah intan waa go-yada sariirta iyo waxaan ku dhahay duruucda arooska waa kuwii u dambeeyey maasha allah inaba caadi ma ahan nala soo socda dukaankana waa idiin soo dhigi doonaa boorkiisa magac ku qoran marka insha allah asxaabay waan soo noqday waa iska mashquulo mashquul adduunye ma jirto yaa hadda bada isoo tufta kan waa meeshii tabuladkii.